Maamulka dawladda hoose ee degmada Gebiley ayaa maanta dab qabadsiiyay raashin iyo dawo waqtigoodii oo dhacay. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga Jacfar Cawil Riraash. Xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Gebiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada xildhibaan Cibaade Maax Cilmi ayaa maanta si rasmi ah waxa ay u gubeen bushqado kala duwan oo waqtigoodii dhacay. Bushqadahaasi oo kala ahaa sharaab, dawooyin, baasto, daqiiq iyo waliba noocyada cuntooyinka kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Cibaade Maax Cilmi oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono cidda lagu arkayo oo ka ganacsanaya bushqadu waqtigoodii dhacay. Maanta waa taariikhdu tahay 15-kii bishii 2019-ka dawladda hoose Gebiley sidii caadada u ahayd waxay maanta ku hawlan tahay sidii ay u kor ugu qaadi lahayd dhammaan fayadhowrka iyo nadaafadda guud ee degmada Gebiley. Waxaan maanta halkan ku gubeynaa alaab expire oo isugu jirta daawooyin, sigaar, sharaab, daqiiq, baasto iyo noocyo fara badan oo ay magaaleen waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ay ka soo ururisay degmada Gebiley. Ba intaan lagu imanin ee aan ganaax kugu dhicin, marka ugu horreysa digniinba lagu siinayaa, mar labaad kuwa ganaax waa meheradaha haysta alaabta expire-ka ee meeshka dhigi waaya. Dukaamada, farmasiyada waxaa loo gelayaa mid mid, dukaan waliba alaabtiisa bannaanka iska diyaariyo, bakhaar walibana ha diyaariyo, waxaa lagu wixii expire u hayo. Ninka expire-kaasi gaadhi baan makarafoon saari doonaa, waanu idinku ogeysiinaynaa dhammaan magaalada wixii hawl expire-a shaqadeeda haya. Waxaa maanta halkan lagu gubayaa bisha tahay 15-kii bishii December, dawooyinkii iyo sharaabkii iyo sigaarkii iyo raashinkii laga soo guray dukaamada magaalada. Marka walaal, waxaan idin leeyahay waxa oo dhacay dadkeenna hasiinina, waxaana qurux badan shaygu intaanu dhicin inaad dadka uga faa'iidaysa masaakiinta. Geesta kale, xoogayaha fulinta dawladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor oo shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga hadlay hadallo warbaahintu si kala duwan u falanqaysay oo ku saabsanaa maayarka degmada Gebiley oo isugu dhowaan safar ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xoogayaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Dubiya degmadu wuxuu ku tegay dalka Jabuuti socdaal hawl caafimaad daawadeed. Dubiya waa markii labaad ee uu tago magaalada Jabuuti oo ka soo qaatay daawooyin hawlo caafimaad daawadeed, kabacdina loo qabtay muddo inuu muddada kusoo noqdo. Muddadii maayarka loogu talagalay inuu kusoo noqdo dalka Jabuuti hawshii caafimaad daawadeed ayuu gudoomiyuhu ugu baxay. Dadka meelaha propagandada iyo geliya arrimaha aan jirin wax jira maaha. Usaydadan la gelinayo wararka beenta ayaana waxba ka jirin. Waxaan leeyahay iska ilaaliyate, warkaas waa been, hawl caafimaad buu tagay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xoogayaha degmada Gebiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor, xoogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka ee u ciid marwe Faadumo Siciid oo uu sheegay inaanay wax aqoon ay isku lahayn kadib markii dhowaan warbaahintu ay sheegtay in xoogayaha degmada Gebiley uu si wanaagsan ugu soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan xisbiga u ciid oo iyagu ka yimiday magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxa uuna yidhi: Faadumo Siciid isma naqaano, weligeena isma naanabag, weligeena mana wada hadlo. Taa waxa tusaale u ah Faadumo Siciid markii ay sheegaysay magacaygii garan weyday. Nin qof magaciisa garan waayo hoosta looga sheegay laha Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Yaa dee qofkaasi qof wax warsigin maaha. Warkaasina inuu ahaa war ay leedahay ayaa iska samaysatay inuu yahay in dhoolaha garanaya iyo dhagoolayaasha garanaya dhoolayaasha. Waa Jacfar Cawil Riraash, Kalsan TV, Gebiley.